بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أردنا ملك استعد نجلا سعتان إيه وقت كاستعد نجلا سعتان ومرك رأي مع سلامان حسن ديري عشرتني إنجليش أونلاين كأها جارهان قيبتني إنجليش جرامر كأ أو أي نكجيرني تنسيسكي أنت بدن كورس كم حد كجيه ماذا كلية دل بروفيشنال كوليج كنت أعلم على ده هرجيسة هدي أتجعش هاي إن أتكو هذا الشيء إنجليش كأخرسه قرطه dagaysato grammar-ka aad si fiican u barato kulliyada Dell Professional College sanadka cusub 2023 waxay qaadanaysa class cusub oo offline oo aad iman karto kulliyada ama kuwa online oo aad baran karto adigoo gurigaaga ama xaafadaada jooga hadaba la soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda sidoo kale casharka hadii aad ka heshay fadlan subscribe, like, share commentigaagu waa noo muhiim sidoo kale hadii aad youtube kanaga la socoto bell ka furo si aad mar walba u noqoto qofka ugu horeeya ee ugu soo dhaco duruusta ka soo burqanaysa kulliyada Dell Professional College good waa ya english grammar waxaan maraynay tenseski waxaan ku guda jirnay tenseskeeni present continuous tense kan dhamaynay maanta waxaan leenahay lesson 4 darsiga afaraad darsigan waxaan kaga hadlaynaa wax la yiraahdo non continuous verbs ficilada aan loo isticmaali karin continuous ama wax soconaya tennis walba oo magacaas continuous wataahi ficilada looma adeegsan karo hadda present continuous tenniska oo ah tenniskan soo qaadanay ficiladan looma adeegsan karo macnaha ing laguma dari karo ujeedadu waa sida ficilo aan ing lagu dari karin ayaa loo yaqaanaa non continuous verbs waxaan ku soo baranay present continuous tense in main verb plus ing la yiraahdo soma sidaas darteed ficiladan aan halkan ku sheegi doono waa non continuous verbs laguma dari karo wax la yiraahdo ing wax ing la yiraahdo laguma dari karo non continuous verbs are the verbs waa ficilada that cannot be added aan lagu dari karin ing aan lagu dari karin in the continuous tenses tenisyada continuous-ka oo dhan laguma dari karo ficiladan ing-da ila waxaan sheegnay wax kasto continuous oo soconaya in ing lagu daro soma sidaas darteed ficiladani laguma dari karo ing haddaad ku darto waa lagu fahmayaa aakhira laguma haysto laakiin grammar ahaan ayay qalad u tahay marka waa inaan barannaa erayada aan lagu dari karin ing-da why these verbs ficiladan are waa verbs of cognition ficilada ka yimaada maskaxda ficil kasta oo maskaxda quseeya halkaas erayad ku soo koobi kartaa verbs of cognition ficilada aqoonsiga ah ee maskaxda ka yimaada laguma dari karo ing ficiladaas maxaa ka mid ah see arkid ing ma ku dari karto ma dhigi kartid I'm seeing you waa qalad waa inaad tiraahdaa kaliya I see you waa ku arkaa okay ing ma ku dari kartid here maqalka I am hearing you ma dhihi kartid waa qalad I hear you waan ku maqlaayaad leedahay I hear you waan ku maqlaa smell urinta I am smelling ayaa laga diidayaa waa inaad tiraahdaa I smell something waxbaan urinayaa taste dhadhanka sidoo kale ing ha ku darin feel dareemista ing ha ku darin laakiin markay salaanta tahay waa lagu dari karaa how are you feeling oo kale waa lagu dari karaa sidoo kale recognize aqoonsiga iyadana ing ma ku dari kartid oo ma dhihi kartid I am recognizing you waa qalad waa inaad tiraahdaa I recognize you simple present tense ahaana loo wada isticmaalayaa marka aad rabto wax hadda dhacaya inaad ka dhigto think fikiris ama umalayn ing ha ku darin realize ogaanshiyo ing ha ku darin know ogaanshiyo ama aqoonis I know I am knowing laga diida inaad tiraahdaa I know understand fahanka ing laguma dari karo remember xusuusashada ing laguma dari karo forget iloobista ing laguma dari karo gas qiyaasta ing laguma dari karo doubt shakiga ing laguma dari karo belief aaminida ing laguma dari karo mind wax ka qabista ing laguma dari karo war intaas eray oo lagu soo koobay erayga ah verbs of cognition ficilada ka yimaada maskaxda ama aqoonsiga ku saabsan laguma dari karo ing haddaad ku darto waa iska caadi waa lagu fahmayaa laakiin sharci ahaan ayay ahaa qalad ku tahay waxaan karo ing lagu dari karin verbs of perception ficilada ku saabsan aragtida okay perception
qofka fikir uu qabo ama sida ay wax ula muuqdaan oo kale ficilada ku saabsan iyagana ing lagu ma dari karo sida seem umuqasho signify okay signify adayn lagu ma dari karo ing appear muqasho iyagana ing lagu ma dari karo saddexdaas erey hadaan aragto iyagana ing lagu ma dari karo waxaan filayaa labadan qayb ee hore in la ila fahmay qayb kale inuu gudbi doona war intan erey meesha ku jirta oo aad ku soo koobaysaa verbs of cognition ficilada aqoonsiga ee maskaxda ka yimaada ing lagu ma dari karo intan xifdi verbs of perception ficilada aragtida ah ama qofka sida ay wax ula muuqdaan waa saddexdan iyagana ing lagu ma dari karo bal aan u gudubna qaybta kale ee casharka okay ficilada kale ee aan ing da lagu dari karin waxaa ka mid ah verbs of emotion ficilada laabta ka yimaada qalbiga wixii ka imanaya verbs of emotion ficilada dareenka muujinaya okay ficil kasta oo dareen muujinaya isna ing lagu ma darayo sida laf jacaylka hate nacaybka like ka helidda dislike aan ka helin desire damaca forgive cafinta want rabitaanka wish rajada prefer doorbidista iyaguna waa intaas eray verbs of emotionka haddii aad intaas eray midkood aragto ha isku dayin inaad ing ku darto haddaad ku dartana wax dhiba ma laha waxaa kaloo ka mid a ficilada aan ing da lagu dari karin verbs of possession ficilada muujiya lahaanshiyaha sida half waxaan haystaa own waxaan leeyahay keep ilaalin belong lahaanshiyo possess lahaanshiyo contain ka kooban consist ka kooban intaas eray oo verbs of possessionna iyagana ing laguma dari karo casharka ujeedadiisa marka waxa weeyaan haddaan ku dhaho war waxaad sheegtaa non continuous verbs ficilada aan ing da lagu darin waa afar qaybaad leedahay waa verbs of emotion verbs of cognition verbs of perception verbs of possession waa afartaas waa verbs of cognition ficilada maskaxda ka yimaada verbs of emotion ficilada qalbiga ka yimaada iyo verbs of perception iyo ficilada qofka aragtidiisa sida ay wax ula muuqdaan iyo verbs of possession ficilada muujiya lahaanshiyaha afartaasaad ku soo koobaysaa hadhow haddii sheeg sheeg lagu dhahana waa intan dhexeen kuu sheegay intaas ayayna ku kooban yihiin marka ficiladana xifdi si aadan ing ugu darin oo aysan dhib garaamarkaaga ugu noqon haddii korka ka sheeg lagu dhahana afartaas ereyaa lasoo qaadanayaa inta aynu ku kulmayno darsigan darsi la mid ah waa macalin saleeban xasan diiriye oo idinleh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh